kireysnaa marka hore lama aqoonin waa la dhibi jiray nimanka bajaajka way soo hordhigi jireen marka waxaan ku soo laabtay bajaajkayga bad xirin maadaama uu dhacay $10 ku soo kireystaa marka ku soo kireysto wixii iga siyaada ana qaato wixii kale ana qof kale bajaajka aan ka soo qaatay maalinta aan bajaaj kireysan waayna buugaag aan qoray aan wareejiyaa buug la dhahay hageenin gurigaaga guuldaro wadida gaadiidka waxaan u badiyaa in ay halis badan leedahay bajaajtana waxaan ku tiriyaa gaadiidka ugu shilalka badan maadaama caasimadu ay u muuqato mid ay ka howlgalaan gaadiid aad u fara badan rayaan maxay ka soo ayrayaan tahay gabar aad u daayar haddana waxay tusaale u tahay gabdho badan oo shaqo la'aan ku haysta magaalada Muqdisho kuwaas oo u baahan in shaqo abuur loo sameeyo rayaan oo aad u daayar ayaa fursad ku heshay in ay kaxayso gawaariga loo yaqaan bajaaj ama tuktukley taasina fursadeedu waxay ka bedeshay reerkeeda badana waxay ka aaminsan yihiin dumarka raga inaynan waxba qabsan karin laakiin waxaan tusayaa inay gabdhuhu wax qabsan karaan maadaama ay raga badi taageeraan badina aynan taageerin dumar badan ayaa rumaysan inaysan qaban karin shaqooyinka raga laakiin waxa muuqata in ay soo bateen dumarka ku dhiirada in ay abuurtaan fursado shaqo oo muhiim ah si ay nolosha mustaqbalka qoyskooda iyo naftoodaba meel wanaagsan waxay ka soo shaqeysaa bad gabar waxay ka soo shaqeysaa bir waxa ka yareeray 6 ciyaala waxay go'aansatay inay koriso oh my god 6 ciyaalka iyo hooyadeed iyo familkeeda ee go'aan waxay ku qaadatay in ay kor u soo qaado ma sha Allah tabarakallah waa youtuber caana waa Rayaan Bajaaj Rayaan markii ay bada iyo mootada bajaajka ay weyso buugaaga ayada qortay wareeji jirto qoraxda magaalada Muqdisho oo aad wada filaysaan inay dhakada kaaga dhageyso okay gabarna guriga hooyadeeda ku soo barbaartay si kastaba iyo xaalad kastaba kadib waxaan leeyahay dhammaan wadada Soomaaliyeed meel kasta joogtaan saacad waliba ay ku tahay waxaana wanaagsan magacaygu waa Sihaam waa taqaaniin markastana waa idin sheegaa fadlan inta wanaagsan subscribe-ka ii saarto inta kala xulxuna ha gudubto ma u baahni walaal waxaan kaaga baahanahay dhiirigelin iyo garab istaag waxay sameysay awoodeeda isticmaashay way guursatay caruur ilaahaysi that's it exercise-ka gabdhaha jirkooda uu kala adkaanaya de shaqo adag qofka qabta iyo qofka iska bariisay meel iska jiifay isku mid ma aha saan wada ognahaba Rayaan waa qof adag isku diidanahay taas Rayaan waa naag jecel shaqaday ka adag tahay inay qabatay 9 saac habeenimo gabadha inta ka caday badda oo qabowga aragta leh badu layr qabowba hirku booda dheera ma maqasheen horta inta gashay malaay ka soo dhabatay ee bariga inta keentay gaday ee hooyadeed lacagta u dirtay cajiib wallahi billahi waa qof adag ma sha Allah tabarakallah wallahi abaayo ducay habar cid wax kaaga qaadaysa malaha baari adigana waa wada caashteen gabdhaha reer Nairobi waxa kula yaabay dagaalka iyo stresska iyo qajajaxda iyo waxba inay isku ogoleen horta hadii aad doonaysid inaad badbaadaba gooni socod noqo ma fahamtay youtuber kale hadaa inta u tagto ama share out weydiisto ama la socoto laazim waa iskhilaafaysiin bulshada dhexdeedana waa linku baranaya cib iyo ama kaagan ka dhacay ma fahamtay okay waxaan idin leeyahay marka ilma adeerayaalo ma rabtaa inaan badbaado kaligaa soco Rayaanay qof adaga tahay Soomaali oo dhan way arkaan leewintaada gabadhaas inta isku factiin ee ka yartahay waan shaqo ku meel hooyooyinkiin in kama alinkoode laakiin xaaladda dejiya oo dad isla soo caashay war saxanka wax ku cunto xataa abaalu leeyahay nabi cali saxanka mar hadaa wax ku cunto abaalu kugu leeyahay waa wax laga xishoodo waxa aad sameyseen si kastaba anu in kulama talinayo wallahi runtii in kulama talinayo never isku dhacaan iyo ayaba sheegan YouTube ay ga jabsatay intee kala caday intee ka biibtay
wax laga xishoodo marka waxaan leeyahay wax laga xishoodaba hadii wax laga xishoodaba waxaan ay yihiin haba sameynina waayo wax wanaagsan ba ma gabadha isku nolol lahaydeen arooskeeda caawinaysa waa la soo adeegaysa magaalada la soo marmaraysa wax kasta u qabanaysa kareemo u marinaysa qaabka loo mariyo waa kala kicinaysa arooskeeda jawgeeda ma fahan markiina hadda isku soo noqotaan oo wax laga fiican yahay anu mana aaminayo Rayaan jabsan rabtay YouTube-keyga aqli gal ma marka si kasta waxaad leeyahay baashaala nolol qurux badan dhamaantiin igu soo biir insha Allah saaxiib naageena iska ilaali hadii aad gabartahay hadii aad wiil tahana dee wiilasha laftigooda waa qayaan nolol kaliga inaad socoto wax ku dhaamalawa Soomaali weyn waa loofkahay way iska soo baxday kadib waxay sameysay awoodeeda isticmaashay way guursatay caruura Ilaahay that's it exercise ka gabdhaha jirkooda u kala adkaanaya de shaqada qofka qabta iyo qofka iska bariisay meel iska jiifay isku mid ma aha saan wada ognahaba Rayaan waa qof adag isku diidanahay taas Rayaan waa naag jecel shaqadii ka adag tahay inay qabatay 9 saac habeenimo gabadha inta ka caday badda oo qabowga aragta leh badu layr qabowba hirku booda dheera ma maqasheen horta inta gashay malaay ka soo dawatay ee bariga inta keentay gaday ee hooyada lacagta u dirtay cajiib wallahi billahi waa qof adag ma sha Allah tabaarak Allah wallahi abaayo ducaya baar cid wax kaaga qaadaysa malaha baari adigana waa wada caashteen gabdhaha reer Nairobi waxa kula yaabay dagaalka ee stresska ee qajajaxda iyo waxba inay isku ogoleen horta hadii aad doonaysid inaad badbaadaba kan gooni socod noqo ma fahamtay YouTuber kale hadaa inta u tagto ama share out weydiisto ama la socoto laazim waa iskhilaafaysiin bulshada dhexdeedana waa leen ku baranaya cayb iyo ama kaagan ka dhacay ma fahamtay okay waxaan idin leeyahay marka ilma adeerayaalo ma rabtaa inaan badbaado kaliga soco Rayaani qof adaga tahay Soomaaliyo dhan way arkaan leewintaada gabadhaas hadda isku factiin ee ka yartahay waan shaqo ku meel hooyooyinkiin in kama alinkoode laakiin xaaladda dejiya dad isla soo caashay war saxanka wax ku cunto xataa abaalu leeyahay nab cali saxanka mar hadaa wax ku cunto abaalu kugu leeyahay waa wax laga xishoodo waxa aad sameyseen si kastaba anu in kulama talinayo wallahi runtii in kulama talinayo never isku dhacaan iyo ayabasheegan YouTube ay jabsatay intee kala caday intee ka biibtay wax laga xishoodo marka waxaan leeyahay wax laga xishoodo hadii wax laga xishoodo waxaan ay yihiin haba sameynina waayo wax wanaagsan ba ma gabadha isku nolol lahaydeen arooskeeda caawinaysa waa la soo adeegaysa magaalada la soo marmaraysa wax kasta u qabanaysa kareemo u marinaysa qaabka loo mariyo waa kala kicinaysa arooskeeda jawgeeda ma fahan markiina hadda isku soo noqotaan oo wax laga fiican yahay anu mana aaminayo Rayaan jabsan rabtay YouTube-keyga aqli gal ma